بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ووريسي قارة وانلي يلني هباق جامعة واهنا الصوماليات وكونسلر كاها قبل كبريستل دلكن بريتن هباق نكوف رحصلنا هاي وريسي قان يفرصد ناسي سي تلفشن كقرانكا الصومالية SNTV مركو ركوسو دو هنا تلفشن كا مركا حكتا هباق مركو روح ناسي سابل وربحين روكو ونكو سابسا طريق نورد كاقا يقاب كاتكو بلاو دي هوشن علوس يعاد هيسو. أهلا وسهلا واد ما هتصنت هاي ماركو كهريسا وحن عاد وقوم هات نقيا and Somali National TV and أو يمي بريستل مانتا أو عاد ياد نوقو فرحة بدني لني يمادا مر لبعض هذا قابانك سلامة يا مر ستحادنا and سؤال شاد هتا نصو النقضو رونتي أنقو and وطن كان إلا أنقو يرابان أيالي. Can I start again? Okay. And anu go wadanka waxaan imi aniga oo aad u yar and ka bacdi waxaan school ka dhigtay magaalada Sheffield la yiraahdo oo yaraantaydi in badan aan ku soo qaatay aniga laba sanadoodna kulay school ka Bristol laba school Bristol kaga jiray and hadalka aniga waxba kugu daalin waxaan jaamacadda ka galay Leicester oo aan ka qalin jabiyay law human rights and social justice aniga markii dambe lawyer nimo ku taqaloosay and waxa taa saddexaad igu ahayd aniga halkan door shaqadood ka qabtay oo had iyo jeer tacliintayda aniga oo sita haddana jeclaa dadka Soomaaliyeed waxyaabaha dhibaatada systemka kaga qabta inaan ka caawiyo taasoo markii dambe isu dhiibtay in xisbiga Labour Party-gu ay ii yimaadaan oo ay yiraahdaan aad baan u jeclaan lahayn inaad isu sharaxdid xil dhibaan nimo oo xisbigayga aad isu sharaxdid aniguna kolay waxa la moodaa sida dadka Soomaaliyeed badankooda anigu kaliya laftigay Labour Party gaban taageer sana abahayna ilaa waxa xarista sidaas leeg dhamaan Soomaalidu waa Labour khasab marka in saddex way maalintii ugu horeysay waydiyeen xisbiga Labour Party inaan xil dhibaan isu sharaxo waxaan qaatay ilaa laba sanadood oo aan yacni ka fakaro hadii aan masuuliyadda mid aan qaadi karo haday tahay waayo waa wax aakhira laga la xisaabtamayo waxaad qaadaysaa bulshada horumarkeedii iyo inaad caawisid baad qaadaysaa kolay mid fududna maaha sida shaqooyinka faraha badan ee dadku ay qabtaan kuma koobsana 9-5 galabnimo marka sidaas aan ku bilaabay inaan xil dhibaan noqdo gaadho waxa ay xilibaan consular-ka oo labor-ka ka tirsan xisbiga labor-ka oo hadda laga guuleystay dhawaan doorashooyinka guud igu soo xali xisbiga labor-ka aad ka mid tahay inkastoo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga guuleystay xisbigiina labor-ka laakiin wali consular-ka waa tahay aha wali consular-ka waan hay kulli waan ka xunnahay in nationally conservative government ku inuu majority u helay and kulli anaku waan ka xunnahay waayo waan ideology-ga iyaga ayaa yaani kala duwan laakiin democratiyadu waxyaabaha dhalisa waxa kamida inuu nin kastaaba ra'yigiisa miiska dhigan karo bulshaduna kala dooran karo markii kugu horeysay lagu sheegay inaad doorashada ku guuleysatay maxaad dareentay abahay baan xasuustay and abahay oo saddex sanadood markii la i doortay saddex sanadood ayuu sii mootnaa and marka wixii ugu horeeyay aan xasuustay wuxuu ahaa abahay waayo isagoo aad igu dhiirigeliyay inaan waxbarashadayda ku dadaalo inaan ku dadaalo inaan fahmo wadankan sida loo maamulo inaan ku dadaalo inaan cod yeesho oo xaqaygo kaliya inaan ridsado ma aha dadka kale ee jilicsanana xaqooda u soo rido marka runtii waxay ahayd riyo isagu u lahaa aan oday curyaana buu ahaa fikriska muu qoonin aan halkan dagaalkii qaxiibaan ku nimi marka isaga laftigiisa muddo dheer bay ku qaadatay inuu systemka fahmo laakiin markii dambe uu fahmay Labour Party-ga member buu ka ahaa waxaan xasuustaa aniga every time jiro shirka Labour Party-ga uu leeyahay inaan kan weyn tagayna aniguna markaa maan doonayno waan karahaysanayay and marka kulli waxaan xasuustay xasuustii dheereeda aabahay and dadka Soomaalida ee Bristol ku dhaqan si ku arkeen mu ku soo dhaweeyeen si arkay arintaada si fiican run misabeen and dadkeena badankoodu waa dad fiican aan dadkeena badankoodu waa dad ku farxaya in qof kamida uu meel gaaray aan oo hiigsanaya sidaas ilaa marka run beenta marka la iska daayo kullay haddaynu Soomaali nahay inaku aan waynu iskirtisaas karnaa waxaynu oranay Soomaalida waa caynkan waa caynkan inaka waxa nafteena ka sheegna laakiin runta marka la sheego hadaan imanka saddex sanadood laba sanadood imanka iyo badan xilka hayay dadka Soomaalida dad aad u fiican baan anagu arkaa aan waxaad ii sheegtay in markii aad xisbiga ku soo biireen laakiin ardayga ayad wax baranaysay loo sharciga baranaysay inaad caawin jirtay aad u gashay wax barato systemkan bal Soomaalida inaad ka caawiso systemka markii aad noqotay consular-ka shaqadii kugu horeysay Soomaalida u qabato maxay ahayd waa su'aal
aad iyo aad u wanaagsan hawlo fara badan oo waan qabtay hadii iminka aan kaaga sheego hawlihii ugu horeeyay iminka aan u qabtay waxa ka mid ah ina waxa la jirayay iminka 2 sanadood ka hor oo aad loo jirayay af ingiriiska ay bartaan dadku oo college-ka aan loo tagin lacag aan loo bixinayn ina free-ga ah ee had iyo jeer xaafadaha dadku ay degan yihiin laga bilaabo adult learning center wax lagu tilmaamo adult learning center kaar oo e-solkii uu joogo oo maths uu joogo oo interview skills laga sheegayo waxyaabihii wadankan yacni aad ku shaqo tagi lahayd aad la qabsan lahayd ilaa ay waxay barayeen waalidiinta homework caruurtaada sida wax uga caawin kartid ambase wax ula socon kartid marka dadkeennu dadku طبعاً بلشادو نبا كفايدسني سي وحا كفايدسني تد عطانا او ايوغو وح دلين يران نمدو دي وح برشا آنهلين وحساب تيا سبيلنكي كم قنيا هاي لكن 99% صومالي باهين تد كفايدسني يكلاسكا مركا وحيابها عن ugu horeeyeen sameeyo waxa kamid aha in marka fundingkii weynad la jaray in councilku u barkimo u noqdo oo u kabo meeshii lacagta laga saaray inuu councilku kabo taasoo kaligay maan sameeynin 200 qof oo Soomaaliyeed oo hooyooyin u badan oo ka xuma in classkooda laga jaro oo iyagu waxbarashada doonaya ayaa mudaharaaday ayaa ilaa iyo golaha deegaanka yimi ilaa way ka hadleen yacni anigu sidii aan ka doonayay inay sameeyeen way sameeyeen aniguna hawshaydii intii dambe waan طبعا marka tahay consul hadda masuul uma tahid Soomaalida kaliya dad badan waxa tahay qof British ah kan masuul tahay Soomaalida marka ma jiraan dad Soomaali ah oo gooni ku raadiyo ma aragtaa in aad ku raadinayaan Soomaalidu oo dibkooda ku sheeganayaan si gaar ah ma aragtaa ha ha waan arkaa waxa dareentaa marka soo kala marka ku yimaadaan si gaar ah ku yimaadaan ayuu ku dhahay warde Soomaali ba tahay adoo masuulidu gudub waxay ku xirantahay sida qofka Soomaalida uu ku weydiiyo maganaysa ayuu qofka Soomaaliyeed ba maaha bini aadanka oodan hadii jinsiyad kasta ha noqdaa tan imku imaadaan kuraado walaalo waxaas ay haystay may caawin kartaa macal haddan xaq kugu leeyahay inaad caawisid hadii jar waxaa aad jeclaysanaysaan baan jeclaysan camalka aan ku weydiiyo runta hadaan sheegana dadka Soomaaliyeed waa dad afkooda ka adag qof kastaana dhibaatadiisa buu ku sheeganayaa aniguna waxaan u arkay run mise been anigu waxaan u arkay wax aad iyo aad u fiican Soomaalidu waxyaabaha aad ku nacbiyeen waxaa ka mid ah arrinta ilmaha runtii dhibaato badan ku Ameerika soo joogaan ama Bristol ahaato London ahaato Glasgow ahaato meel kasta joogaan oo dad Soomaaliyeed ilmaha laga qaado oo dadka loo geeyo arrimaha ilmaha ma jiraan qisooyin ku soo maray oo la xiriira qaadashada ilmaha qisooyin badan baa soo maray laba daraad leh dhowr kiis baan iminka gacanta ku hayaa oo aan ka shaqeynayaa oo ah caruur Soomaaliyeed oo waalidkood laga qaaday oo markaa loo geeyay foster care foster carer-kaasuna aanu ahayn jinsiyadda Soomaaliyeed aniguna waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in ilmuhu jinsiyadda ka dhashay ayuu had iyo jeer ku fiican yahay in lagu barbaariyo dhexdiisa waayo laga yaabaa ilmo inuu waalidkii xanuunsadeen inay dhinteen inay waashaan wax kasta waa laga yaabaa laakiin haddii waalidka laga qoostay maaha in laga qoosto community-ga ballaadhan ee ilmahan uu ka dhashay ilmahan markuu muraayad isku eego waa ilmo Soomaaliyeed waxaanu ku fiican yahay maskaxdiisa iyo qalbigiisaba u fiican inaynu inaku gudaheena Soomaali community aynu barbaarino waxaanan aad ugu faraxsanahay sharcigu inuu xaqiijinayo in caruurta development-kooda ay ka mid tahay inuu joogo ilmuhu meel culture-kiisi iyo identity-giisi la xaqiijinayo marka saddexda kisbaan imanka anigu gacanta ku hayaa oo aan u dagaalsamaya laakiin dhibaatada iga haysta aniga fursadan ka faa'iideysanaya oo doonaya dadka Soomaaliyeed ee tifigayaasha ka daawanaya waliba gaar ahaan magaalada Bristol waxaan doonayaa inay aad iyo aad uga dadaalaan bishan Rabadaanka inay iska register gareeyaan Bristol City Council Social Services foster carer sida ay waraaqaha u buuxiyaan oo loo eego marka dambe inay kari karaan inay ilmo Soomaaliyeed ilmaha Soomaaliyeed iminka meel kale ku maqan ina uu ilaalin karo taa waxaan filayaa anigu iyadoo diinta laygaga cilmibadeen waxaan filayaa inay aakhiro fiican tahay waxaan filayaa bulshadeena inay u fiican tahay oo macal caruurteena
laynaga qaado inay haddana inaka dad inaga mid ah inay la joogan ay xanaaneynayaan anigu mid aad u fiican baan arkaa laakiin hawl anigu aan kaliye qaban karo maaha marka fadlan umada Soomaaliyeed ee Bristol degan ee qoys family ku degan ee family home degan waxaan ka baryayaa ina ay eegan ina ay rid ina eligible yihiin ina arhurtan Soomaaliyeed ee social care ku jira ee dadka ajnabiga ah haystaan ina ay eegan ina ay kari karaan in ay paperwork buuxiyaan council ku baahan yihiin ay markaa eegaan inay kari karaan caruurta inay soo celiyaan in hiba marka laga tago in waalid qofku jirada ama waashil ilmi qofka loo dhiibo waxa jira ilmaha in lagu qaato dayacad ama waalid ku sameeyaan marka ma kala hadashaan dadka Soomaalida ma wadaan ama isku dayda inaa sameeyso dhirigelin ama wacyigelin dadka Soomaalida loo sameeynaayo sida ilmaha loo xanaaneyn karo sida ilmahooda gacantooda looga bixin inshaalla taas way soo socotaa laakiin anigu tan filayaa anigu hooyo meehi caruurna maan dhalin qof hooyo ana lagama yaabo inaan ku odhan karo sida ilmahaagu ilaaliyaan ba sida ilmahaagu ilaaliya waxaanu filayaa anigu inuu waalidku garanayo sida ilmihiisa loo ilaaliyo laakiin way jiraan waalidyaal jinsiyad kasta ka dhashay oo caruurta xuquuqday lahaayeen aan fulinaynin anigu waalidiinta maan sheegin waxaan jinsiyad kastana way ka dhalan karaan laakiin haddii ay dhacdo taaso ma Soomaali baynu nahay ma haynaynu rahnayna ku waxaynu nahay 100% maba khalad ma sameyno waynu sameynaa bin aadam baynahay haddii taaso ay dhacdo labadan waalid haddii halka la iska dhigo caruur ilmahan dhalay waxaynu nahay bulsho Soomaaliyeed oo afkooda hadlaysa oo diin kaliya wada leh oo dhaqan kaliya wada leh caruurteena si kastaba ha u dayacnaadaan laakiin miya laynaga waayay miya laynaga waayay Soomaaliye Bristol degan miya laynaga waayay qoys Soomaaliyeed ee labadan caruur ah keena oo ilaaliya miya la waayay su'aasha ugu dambeysa koodinaya waxay tahay hibaaq Soomaalida waxaa lagu dhaliilaa inaysan aad u gelin shaqooyinka dowladda haddii police aan la deeqsan Soomaali qofka Soomaaliga inuu jecel yahay markuu dibadda halka yimaada garan waddankan Britain inuu tukaan furto inuu shaqo asiiski u shaqeysto maxaa ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada faraha badan ee Soomaalida ee qaarkood waxbarashada meel lax kaga taga habli iyo wiilal maxaad ku dhiirigelin lahayd oo tala oo siin lahayd waxaan ku dhiirigelin lahaa horta mid weeyaan waddankan ha ka filin inuu baahidaada buuxiyo haddii codkaagu aanu ka dhex muuqnayn waa number one number two waxa weeyaan dabcan adiga dibaatada adigu aad leedahayba communitygaaga u leeyahay afka ugu quruxda badan ee sheegi kara ee digdigi kara waa qof Soomaaliyeed Birmingham waynu ku badannahay Bristol waynu ku badannahay London waynu ku badannahay dhowr xil dhibaanyaal way jiraan oo ka wada tilmaaman magaalooyinka aan sheegay marka anigu waxaan oran lahaa wax ingiriis baynu wada joognaa waddankan waynu leenahay baasaboorkii ayaynu sidanaa we are British wax la yidhaahdo anigu intaasun baa nolosha ka qayb galaya laakiin intaa kale nin ingiriisa baa iska leh amba dad english baa you know british baa iska leh ma jirano waddankii waynu joognaa cashuurta waynu bixinaa caruurteenaba iskuulada dhigta haddii in life noloshii ingiriiska haddaynu ilaa xadka aynu soconnay maaha inaynu niraahno qaybtii ugu sareeya maamulkana waynu ka maqnaanaynaa anigay lama qurux badna markaa waxaan ku dhiirin gelin lahaa dadka Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan siyaasiyadda booliiska maxkamadda shantaa shayad sheegtay oo dhan aad bay u maasan tahay taasi waxay ahayd inan yar oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed hibaaq jaamac oo ka tirsan consularka magaaladan Bristol waan ku maasan tahay fursadaada qaaligaad na siisay telefishinka qaranka Soomaaliya hibaaq